galabta intii gelinkii dambe xalay magaalada washington adhaa waxaa ka hadlay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh markii uu hadlay saddex qodob somalilan gaar buu la hadlay somalilan wuxuu yihi marka koowaad somalilan waxaan u sheegaya inaanaan ogolaan doonina somalilan madax bannaan oo goonisi taagta bareed waad dhegeysan doontaa wuxuu yihi xataa ilaa 2019 ereygaa war hala israaciya mid laga maari mooye ma ogolin oo waa ka dagaal gelaynaa wax kastoo soo dhoweynaya somalilan inay xor noqoto goonis taagto waanu ka dagaalamaynaa aqbali mayno kalago xadkii ingiriiska iyo talyaaniguna inay qaybin maayaan wax ka badan baynu wadaagnaa. Wuxuu ku daray qodobka saddexaad, waan ogolahay waxa leexii noloshooda ah ee ama la maalgelinayo ama baayic mushtara ama dawladu siinaya in aniga la isoo mariyo waanu saxeexayaa waan siinaya si ay isaga noolaadaan. Waa dhegeysan doontaa. Qodobka koowaad, ereyga a Soomaaliland ogolaan maayo xorriyadeeda madax bannaanideeda iyo la noqoshada gobonimadeedii waxaan ka leeyahay horta la soo noqoshada Soomaaliland gobonimadeeda iyo xornimadeeda iyo qaranimadeeda iyo madax bannaanideeda ee ahaa xorriyadii ay ka qaadatay Ingiriiska 26 June oo Afrika oo dhan ay kala simantahay dal kasta oo jira iyo midowgii ay la midowday Soomaaliland Soomaaliyadii Talyaaniga July 1960 labaduba wuxuu ahaa go-aan ay u madax bannaan yihiin iyo tala ay soo gooyeen Soomaaliland shacabkoodu hadba madaxda joogtaan ay wakiil ka ahayd. Cidina labadaa go-aan ma khuseeyo oo wax kama bedeli karaan oo kuma dirqii karaan kamana qaban karaan kuma riixi karaan oo aan ahayn go-aanka Soomaaliland. Sidaa darteed idinkuna hor fadhiyo oo iniga weynaya inala joogtay bale qaranka Soomaaliland magaalada Burcaan caawa joogo oo intiinaada aad ka wada markhaati ahaydeen oo laysugu yimid wuxuu go-aansaday inuu ka baxo midowga uu ku khasaaray markii ay burburtay waxaanu ku heshiinay uu qaranimada gaar isula taago iyadoo laysu dhan yahay taana xasan sheekh iyo xamar mid jooga iyo mid islanda jooga iyo mid meel kale jooga waxba laga weydiin maayo 30 sano qaran madax bannaan baynu ahayn. Hadalkaa aad tidi cadaawadda uu kordhinaya caqli xumana way tahay 30 sano inuu kala maqlayne waxaa ka wanaagsanaa inaad tidhaahdaan ku leenahay laba dowlad oo jaar u walaala Soomaaliya ma ahaana haddeen ku deeqaysa weeye adig ta oranaysa qodobka uu yidhi hadadkii Talyaaniga iyo Ingiriisku sameeyaan ina kala sooci maaya oo ina kala goyn maayo wax weyn naga dhexay waxaan ka leenahay ama aynu ka leenahay horta xadkii isticmaalku waa ka ku dhisan tahay Afrika 4 iyo 50 dowladood Soomaaliland waa 5 iyo 50 nin diida iyo rtiisiyaba waayo waxay ku fadhidaa xadkii isticmaalka. Xasan sheekh iyo madaxweynayaasha xamar waxay ka mid yihiin oo ay fadhiistaan shirka midowga Afrika. Midowga Afrika xeerkeedu wuxuu ku dhisan yahay xadigeedu inay Afrika ku dhisnaato xuduudihii isticmaalka. Waa laba wajiilanimo iyo munaafaqnimo dadka aad u sheegayso inaad dhex fadhiisato ood ku dhaqanto xeerka midowga Afrika ee leh Afrika waxay ku dhaqmaysaa xeerarkii xadadkii isticmaalka tagay isla markaana aad leedahay Soomaaliya Soomaaliland ku kala raaci maayaan xadkii talaaliga Ingiriiska oo maxaa ka reebaya haddaad diidan tahay axadiga midowga Afrika dee iskaga bax Afrika midowga Afrika waad mid gaar samaysa wax tiraan ma doori xuduudihii Soomaaliya laakiin Soomaaliland ma oran kartid kuma oran kartid kuma qaybsan karo waa sharci Afrika oo dhan buu yaallaa midowga Afrika ka mid yahay kuweydiin mayno xorriyadeedu waxay ku siwadataa Afrika dowladada Afrikaayeen ka 5 iyo 10 sanad baan lahay nin diidiin aan sitinida. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaan ogolahay inay iska ceeshaan wixii horumarin la siiyo inay haddii dhaqaalaha u baahan yihiin waanu saxeexayaa hadday horumar doonayaan waanu saxeexayaa
ma doonayna inaan culays ku saarno muruqayaga siyaasadeed ee dowladnimo. Ta hore waxaan diyaar uma nihin inaan muruqayga ku isticmaalo siyaasadda diblomaasiyadda xorriyadeed. Waxaan ka leeyahay haddaad muruq leedahay siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo uursay ee lagu siiyay? Waxaan la yaabanahay inaad falantoo tiraahda Soomaaliya laad xorrimada muruqayga ku isticmaali maayo adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay shabaab kaa qaada adiga daarahaaga maamisharka. Taa waru ogolaanayaa wixii ay ku noolaanayaan iyo haiska ceeshee. Waxaan ka leeyahay horta Soomaalidu horey uma mahmahday. Waxay tiri Soomaalidu waxay tiraahdaa gob xurmaa deeqda, gunna gasiin iyo gowsqabatin baa deeqa. Waxay ila tahaasa shaksima laad ma yaqaano. Markuu leeyahay iska noolaadan labadaa erey wuxuu quurayaa kadamo Soomaalilan. Soomaali waa istaqaama anigu adigaa shaksiyan kuu sheegaya, Soomaaliland soo baro. Soomaaliland waa gob xurmaa deeqda ee calooshuma deeqda waxay gelayaan iyo gowsa gudi. Haddii xornimo iyo ixtiraam iyo qaranimo lagaa waayana, nin weli wuxuu yahay inbuu noqon. Waxaan ku soo koobayaa habeenkii 26-kii Juun markii Hargeysa xafladii la joogay, arrintaa waan ka hadlay, wuuna soo hambalyeeyey. Waxaa loo dareemayey inuu si maaragtay nin af wanaagsan waa kan aada arko macaaneeye, saaxiibo badan uu ku leeyahay Soomaaliland. Qaar bay baamishtar yihiin, baamishtarkiisa ka socda iskuulu la leeyahay, in badan buu ku noolaa walaalayaal af macaan bar leysaday. Anigu habeenkaa waxaa la yidhi waar libaaxa ka qaylaya, ka soociya iyo ka aamusan, ka aamusan baa daran. Waxa soo baxday Xasan Sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay Virginia isagoo la hadlaya qurbajoogii Soomaaliya. Waxaan ku talinayaa leh laba dowladood oo soddon sano kala madax banaan xoreyno. اعتراف في الهي ولو اعتراف قولنا اعتراف انا واسع اعتراف سنة بني ادم كنا وحنا نقول بها ناير با صدو سنة نكرم مغانا لبي صدو سنة دوت صدو سنة شب اي عراد اي الليلة الى الدنيا بيوت صدو سنة نكرم حرية هدي كدي قوي دي انا وقرر ما يوحا كدي قوي اعترام ايه لكن الشعب كالصومال يوحا ليه انا وحنا نردان الصومال لان دهي ولا ليه كالاقو سنة يقوم ما انا laba dowlado walaalay inuu hay haddaynu wax talayno, haddaynu iska ashalayno. Laakiin waxaa Xasan ka soo yeeray malaha shacabiga Soomaaliya lama socdaan isleeya wixii wax garaday. Intaas waa iga war iyo wixii aan ka odhan lahaa oo isleeyahay burco oo lagu aasaday Soomaaliland iyo intii odayaasha u badnaa wixii ka dhoolaana way joogaan. Fagaro ka weyn ka odhan lahaa ma jiro. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.